bal haatanna war kale oo xiiso leh la yaab nar yeelan kara ma rumaysan kartaa dhageysto in madaxweyne dhan oo dal u taliya ay maxkamaddu ku xukuntay ganaax $3,500 wa xaqiiq oo ay kugu soo dhacday in aanu madaxweynahaasi ahayn madaxweyne dal afrikaana hase yeeshee madaxweynaha dalka Chile Sebastian Binera ayaa lagu ganaaxay $3,500 kadib markii uu jabiyay amarka ka hortaga cudurka COVID-19 oo uu arkay isagoo sawir galaya oo la galaya waliba qof dumara oo agtaagan oo aan sidaa uga fogeyn isagoo aan xidneyn afsaab madaxweynaha dalkaasi ayaa arintaasi raali gelin ka bixiyay markii horantii bishan lagu baahiyay internetka madaxweynaha oo la sawiran haweeneydaasi isagoo aan xidneyn afsaabkaasi madaxweynuhu waxa uu qiray inay haboonayd inuu afsaabka xidho markii uu haweeneydaasi sawirka la galiyay taasoo iyadana ka codsatay inay isla sawirto madaxweynaha maadaama uu ahayd qof shacaba oo la dhacsan madaxweynaha isaguna uu si degdeg ah buuri isu garab taagay oo sawirka sidaasi lagaga qaaday dalka Chile waxa laga dhaqan geliyay shuruuc adag oo lagaga hortagayo cudurka fayraska corona oo dadka aanay goobaha isugu iman karin aadna u kala fogaadaan afsaabkan ay xidhaan qofkii sharciyadaasi jabiyana ganaaxa adag ee madaxweynaha la saaray ee $3,000 ah ayaa isagana lagu xukumayaa